indhaha caalamku waxay ku sii jeedeen arrin kale oo ka mug weyn, taasoo ka socotay hawada sare ee Israa'iil. Laakiin Qasa wax iska beddelay ma jirin. Tani waa siday ahayd Rafax axaddii, halkaasoo duqeyn lagu dilay 15 caruur ah oo ka tirsanaa qoyska Cabdicaal. inantaydii aan jeclaayay Ilaahay ha ku naxariisto. Bal iga tus hal nin, dhammaantood waa haween iyo caruur. Halkaa waxaad ka arki kartaa in isirkaygii gebi ahaanba la tirtiray, kadib geerida xaaskaygii iyo ilmahaygii. Dadka dhinta waxaa ka mid ahayd haweenay uurey ah oo lagu magacaabi jiray Sabrin Al-Sakin. Waxaa saqalin lagu sameeyey looga badbaadiyey gabar yar oo uurjiif ah, taas oo hooyo la'aan kori doonta. Waxaa jira laba sheeko oo isgarab socda, mid la xiriirta geerida maalinlaha ah iyo sheekada dadka nool laakiin weli harsanaya hooska geerida. Ninkii Nuura Al-Najir oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa 70 shacab ah oo lagu dilay weerar bishii Febraayo Israa'iil ay qaaday si ay u soo furato la haystayaal. Tani waa siday ahaayeen caruurtii lamaanuhu wax yar kadib geeridii aabbahood. Waxaan dib ugu noqonnay Nuura si aan wax uga ogaanno xaaladdeeda. Hadda waa xaamilo bilo dhammaysatay, waxayna la tiraanaysan tahay ilmaha uurku harka ah iyo waxay mudan doonaan marka uu dunida yimaado. Wuxuu ii sheegi jiray in la'aantiis aan hoogi doono oo aan bi'i doono. Waan rumowday, waan hoogay oon ba'ay. Erayada Nuura ee baroordiiqdu ku dheehan tahay waa itaalka qura ee ku haray hooyo agoonley ah. Bartamaha Qasa, ciidamada Israa'iil waxay weli ka wadaan ugaarsiga Xamaas. Weli waxay sii wadaan weerarada ay ku hayaan godadka iyo dhismayaasha dhulka hoostiisa mara. Dagaalka holcayana waxaa harar yaal jirro iyo gaajo dul hoganaysa reer Qasa. Caruurtan oo ku nool bartamaha Qasa waxay safaf dheerdheer ugu jiraan cunto gargaar ah si ay quud ugu helaan qoysaskooda oo dhan. Qaar badan oo ka mid ahna waxay la tiicayaan gaajo iyo meehanow. Qaramada midoobe ayaa sheegaysa in wax ka yar kala bar cuntada loo baahan yahay ay dadweynaha gaarto. Waxaan halkan imaanaynay 6 bilood ee lasoo dhaafay. Waxaan halkan u imaanaa si aan u qaadanno cunto aan quudanno annaga iyo caruurteennu. Dhanka waqooyi, halkaasoo macluushu ugu daran tahay, Amjad Hanuwa oo 3 jir ah wuxuu la ildaran yahay cudurka kaliya xanuunka oo ka dhashay nafaqa darro. Walaalkiis Axmed oo 6 jir ah ayaana kolkooliya oo niyadda u dhisa. Mustaqbalka, haddii uu Amjad yiraahdo waxa aan rabaa in aan bannaanka aado, aniga ayaa wadaya. Wuxuu jeclaan lahaa inuu socdo oo hadlo. Wuxuu mar kasta i weydiiyaa sababta Amjad uusan ugu korayn sida caadiga ahayd. Sucaad, caruurta ka jireen way ka badan yihiin hal cunug. Wiilkeeda weyn waxaa looga shakisan yahay inuu ka sarqabo, wuxuuna ku nool yahay maranka Qasaa ee dagaalku ragaadiyey. Waxaana aad u yar fursadda uu ku heli karo daaweyn dhab ah. Xaalka Qasana sidan ayuu ku dambeeyey 6 bilood oo dagaala kadib.